بسم الله الرحمن الرحيم دهور وناكسن قطبادة ورارك كينين دهور نمدا نوحا وقدر بنام بحلوغة سهور جيدو عيدة مدى كيية ومان تكرد عيدة مدى عابود واقعي قبل كقل قدود يبلان او شاكتين كينيا اي كلا حساب تامي دون تددكي لغو دلاي قبل كقدو سراكيش اي دولة فدرالك سومالية ودر تقل قدود او لشيغي ان اي كوكول درستين حالين تقلاف كود حيا مدى حوين قرقوري سراكيش ملتريقا مدى حوينها قل مدوغ ومان تقاري مقالة قال كعيا قبل كمدوغ رئيسي الوزراء عصب الصومالي ومقدشو كلن كل قاتل قدوميها برلمان كهير شبيلة الشباب أو الرئيس الليبي أي عيد مدى أمسهم كليين قبل كشبيلة دروسي قال علو الصومالي انتي لباد أحمر يا أرمينيا يا أذربيجان مركلة دهور وناكسن واسنين سيدة لباتن كبشة سقالات سبتمبر سنة كلباتن لباتن وركن دهور علي إبراهيم عبدالله أي سو ساري أنيقو آه فرحي حسين إي محمد شوري نور أي سو جيدين إيا مركلة نكسو دواد ريجستيال وركاسي أوفا فاسان بنام بحلوغة سهور جيدة عيدة مدى كينيا يا ماانتا وحاو كدعا يدق مدى عابد واق قبل كقل قدود سيدة وركن وكوئيغا يوريه نفرحان محمد حسين qayb ka mid ah gobolka Galgaduud maanta Isniin waxa ka bilaawday banaanbaxyo lagu soo horjeeday dhibaatooyinka ciidamada Kenya ay ka geysteen magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo halkaas oo ciidamada Kenya ay ku dileen dad shacab ah banaanbaxyada ayaa maanta ka dhacay magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud kana tirsan maamulka Galmudug dadweyne aad u caraysan ayaa isku soo baxay fagaaraha magaalada Cabudwaaq waxayna ku dhawaaqayeen erayo ka dhana ciidamada Kenya qaar ka mid ah banaanbaxyaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ciidamada Kenya ay dhibaato kala duwan ka geysteen gobolka Gedo loona baahan yahay in arintaasi wax laga qabto waxayna baaq u direen madaxda qaranka banaanbaxyadan ayaa saddexdii maalin ee la soo dhaafay waxay ka socdeen gobolka Gedo waxaana lagu soo horjeeday tacadiyada ciidamada Kenya ay ka geysteen gobolkaasi iyadoona haatan banaanbaxyadaasi ay ka socdaan qayb ka mid ah gobolka Galgaduud wasiirka amniga Jubaland ayaa sheegay in Kenya ay kala xisaabtami doonto ama ay kala xisaabtami doonaan dadkii lagu dilay gobolka Gedo sakriye maxamed salaad ayaa faahfaahinaya Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan wasiirka amniga ee maamulka Jubaland ayaa si kulul uga hadlay dilkii afduubkii ay ciidamada Kenya dhawaan ka geysteen duuleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo wasiir Janan ayaa sheegay in cidii ka dambeysay falkaasi loo geystay dadkii shacabka ay la xisaabtami doonaan si markala aysan u geysan dhacda sidan oo kale ah sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in gudiga maamulka Jubaland uu saaray baarista dadkii lagu laayay deegaanka Yado ay bilaabi doonaan baaritaanka kala duwan oo lagu ogaanayo falkii ay geysteen ciidamada Kenya kadibna ay shacabka la wadaagi doonaan natiijada gudiga iyaga loo xisaaray dhacdan ka dhacday iyo waxay shaqadeedu tahay in aan jacaylkeygii wad dib u gaaray aan mas'uulka u ahayn ee deegaanka aan madaxda ka ahayn wixii dhacay marka goob joog dawladdu kama ahayn oo meeshu waa meel miyir ah oo tuulo ah wixii dhacay in la xaqiijiyo oo gudiga isku salaysan yahay macallihiisa iyo shaqadiisa hadii rabbi idin inaan isku imaano gudigayagii tagno meesha ay wax ka dhaceen shacabka iyagii aan la qaybsanno wixii dhacay kadibna wixii xaqiiqo ah oo noosoo baxdan waxaa la wadaagi doonaa hadii rabbi idin bulshadayada iyo meesha ay cid walba oo barnaamijkaas ay qusayso ciidamada Kenyaana oo jid marahaya qarax loo dhigay loo geystay qasaaro ma fiicin maal inta bale ciidamadina waxay sameeyeen falcelin oo dabcan eedyadii ayda dadkii ku arkeen bay dib u geysteen sida hadda nagu maqaalka laakiin annaka dowlad ahaan madama aan mas'uuliyiin nahay shacabkayagana u cabtay meelna aan arkayno mas'uuliyiinta aan la xiriirno degmada Ceelwaaqna ay noo xaqiijiyaan waxa dhibka inuu dhacay inaan shacabkayaga la qaybsanno wixii dhacay
kadibna wixii tilaabo oo nooga aadan oo dhacdadaas aan ka sameyn karno markii aan wixii xaqiijinno kadib aan sameyn doonaa hadii Rabbi idmo shacabkayaga hadii aan xaqiijinno wixii gaaray inay shacab ahaayeen oo dhibka gaaray inuu shacab ahaana waxaan la xisaabtamaynaa cidii dhibka u geysay ee wada kasto oo saliim ah oo dadkayga ku daawan karaan oo annagu aan ku daawanaynaana mari doonaa hadii Alle degmooyin ka tirsan gobolka Gada ayaa labadii maalin ee la soo dhaafay waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo falalka ay ciidamada Kenya ka geystaan gobolkaasi sidoo kale arintan ayaa waxaa si adag uga hadlay xildhibaano ka tirsan labada gole ee Soomaaliya gudoonka baarlamaanka ayaana dhawaan isna waxa uu sheegay in arintaasi ay tahay mid u baahan baaritaan ayna warqad u qori doonaan xukuumadda cusub iyadana ay jawaab ka sugi doonaan Saraakiisha ay dawladda federaalka Soomaaliya u dirtay Galgaduud ayaa la sheegay inay ku guldareysteen xalinta khilaafka u dhexeeya madaxweyne Qorqor iyo saraakiisha militariga Soomaaliya Xasan Axmed Maxamed ayaa ka warramaya Saraakiil loo hoggaaminayo taliyaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha dawladda federaalka Soomaaliya ku sugan Galmudug ayaa dhaxadeen ka dhax bilaabay madaxweyne Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor iyo qaar ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya gaar ahaan qaybta 12aad ee militariga Soomaaliya kuwaas oo khilaaf xoogan hadda uu ka dhaxeeyo waxa saraakiisha dawladda federaalka Soomaaliya u dirtay Galmudug ay la kulmeen saraakiisha khilaafka kala dhaxeeya madaxweyne Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor waxayna kala hadleen in lagu wada xajoodo xisada taagan isla markaana ay muhiim tahay in laga heshiiyo arrimaha la isku hayay ee abuura khilaafka xoogan ee ka dhex jira madaxweynaha Galmudug gaar ahaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor iyo qaar ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya qaybta 12aad ee ka hawlgashay deegaanka Galmudug taliyaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi Jimcaale iyo saraakiisha la socota ayaa la kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor si ay ugu la hadlaan xaaladda Galmudug ku soo korday iyo sida xal loo gaar lahaa khilaafka kala dhexeeya qaar ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya ila xogala ayaa idaacadda kulmiye u sheegay in guldarro ku soo dhamaaday kulan saacad badan qaatay oo dhaxmaray madaxweena Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor iyo taliyaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha dawladda federaalka Soomaaliya kadib markii madaxweena Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor uu sheegay inaysan macquul ahayn in la soo afjaro khilaaf kala dhexeeya saraakiisha ciidanka ee ku sugan Galmudug madaxweena Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor ayaa sheegay inuu san dhamaan khilaaf cusub inta ay shaqada joogan saraakiishan oo qaybta uu ka yahay General Mas'ud Islamkaasna ay muhiim tahay in wax iska bedelaan madaxweena Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor ayaa gabadhaanba iska diiday kulanka saraakiisha khilaafka kala dhaxeeyo oo ay ka dalbadeen saraakiishan hoggaaminaya taliyaha hay'adda socdaalka ee Soomaaliya wuxuuna sheegay in khilaafkan uusan hadda dhalan laakiin uu in muddo ah soo jeetamay si sahlanna aan lagu gudbi karin dhinaca kale qaar ka mid ah waxgaradka Galmudug ayaa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud kula kulmay General Mas'ud oo ah taliyaha guuta sheytanaad qaybta 12aad ee militariga Soomaaliya oo ah shaqsi khilaafka xoogan uu kala dhaxeeyay madaxweena Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor waxayna kala hadleen in la dejiyo xeesada kala dhaxeysa madaxweena Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor loona baahan yahay in arintaasi xal laga gaaro si aysan dhibaato kale hadda u sii dhalan khilaafka u dhaxeeya madaxweena Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor iyo taliyaha guuta sheytanaad qaybta 12aad ee militariga Soomaaliya General Mas'ud Maxamed Warsame ayaa salka ku haya hubiyo gaadiidkii dagaalkii la sunay ee uu gacanta ku haya taliyaha guuta sheytanaad taas oo madaxweena Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor uu ka dalbaday in asagu u soo wareejiyo loona baahan yahay in loo gacan galiyo wasaaradda amniga Galmudug isla markaana keentay in General Mas'ud uu ka biidiyo dalabka madaxweena Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor ee ah in lugubkaasi asagu uu ku soo wareejiyo saraakiisha ay dawladda federaalka Soomaaliya u dirtay Galmudug ayaa qoys ka taagan xal helidda xisadda ka taagan Galmudug gaar ahaan madaxweena Galmudug iyo qaar ka mid ah saraakiisha militariga ee ku sugan Galmudug waxayna hadda ay soo gabagabeen kulamada ay ka wadeen Galmudug dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigyada ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose sida warkan uu goornimada ku soo diray wariyaha Cabdi Fataax Cali Cumar Tawakkal ayadoo maalmihii u dambeeyay qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhaxeeya ciidamada dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraro isxigay waxa ay ku qaadeen Al-Shabaab fariisimo ay ku sugnaayeen otobyo ka tirsan ciidamada dawladda iyo sidoo kale kuwa AMISOM ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose Al-Shabaab ayaa weeraro dhowr jihada ku qaaday fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dawladda iyo kuwa AMISOM waxaana ka mid ah fariisimaha ay ku qaadeen weeraradaas Marko Buufo Bacaad lambar 6 Janaale iyo Buulamareera sidoo kale Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay weerareen fariisin ciidamada dawladda iyo kuwa AMISOM oo ay ku leeyihiin Arbuco iyo calamada oo dhanka galbeed kaga toosan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho
majirtay ilaa haatan wax war ah oo ka soo baxay laamaha amaanka ee Shabeellaha Hoose iyo saraakiisha ciidamada dawladda oo ku aadan weeraradan ka dhacay saldhigyada ciidamada AMISOM iyo kuwa dawladda ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Weeraradan ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku soo beegmay xilli dawladda Soomaaliya ay sheegtay in howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah Shabeellaha Hoose ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaalamayaal Al-Shabaab ah, kuwaas oo ay sheegeen inay ku dileen howlgalladii u dambeeyay ee ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka, gaar ahaan deegaanka Mubaarak ee Shabeellaha Hoose. Guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maalmihii dambe waxaa laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan, taas oo ay dambe laga dareemay deegaano dhowr ah oo dhaca koonfurta gobolkan.